wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cali Cabdillaahi Bade, wasiirro hore oo ka tirsanaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Sinaanyo, maamulka gobolka Awdal, taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal ka hawlgala, iyo qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama ayaa maanta waxay si rasmiya uga qayb galeen munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee dadyowgii ku waxyeeloobay shilalka ka dhaca wadooyinka. munaasabadani ayaa intii ay socotay waxyaabaha aadka carabka loogu adkeeyo waxaa ka mid ah waxyaabaha sooba shilalkaasi haddaba ugu horreyn mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay madashaasi ayaa waxay yidhaahdeen sida tan daraasaadna sameeyey sagaalkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa dalkeena ku dhaawacmay shilalka gawaadhida 2594 qof waxaa dalkeena ku waxaa dhimasho ah 136 qof waxaa hanti xoolaha inagaga dhintay kun iyo 830 xoola ayay naga dhintay sagaalkii bilood ee dambeeyay waxaa khasaare oo kale naxanti ah oo gaadiidka naga lumay 126 wadarta guud marka la isku geeyo waa 3577 ayaa sagaalkii bilood ee ugu dambeeyay imkaan ku jirno wax naga noqday ayaan boqod aragtay magaaladeenna waxa maraya dhowr kun oo bajaaj baa maraysa bajaajku darawal kaliya ma leh sida dadku wada ogyihiin saacaddiiba darawal baa wada laakiin waxa weeyaan uu soo iibinayaa ina yaroo qeyra mas-uul iska dhiibaya inankii ku kale uu sii dhiibaya waxaad arkaysaa waxaan u xidhnaa mararka qaarkood inama yareer oo 3-4 isku sii dhiidhiibo uu kii yadlihii kule aanu kan unbaan u dhiibay kii kale kanaan u sii dhiibay kii kale kanaan u sii dhiibay waana mas-uuliyad darada dadka baabuurta leh laakiin dadku waxay muhiimaddoodu tahay inay iyaguna taxadir sameeyaan muhiimadduna waxay tahay waynu wada ogsoonnahay in shilalkaasi badanaa wada xumo iyo ay u dhacdo darawal xumo inaan ilow gobolkeennay baalaha ku farabatay laynalama qabo dhibtu way badatay waxay ku badatayna waa dhaawax badan kuu dhakhtaraday wada yaalliin waayo dedug markay siisa birta masiibadii qofka waayeelatii iska eegay iskama eegayaan iyagoo iska jeeda marka inaa baalaha wax laga qabto ayaa daraasadda waxa la ogaaday 3 wax inay kooskareeyaan ama ay sababaan agsidanka ka dhaca ama shilalka ka dhaca 3 wax kow waa kondishinka gaariga ama gaariga uu cilad ha lahaado ama taayiradu ha liitaan 2 waa iskilka daraafarka ama waa daraawalka wadaha ama qarar ha sameeyo ama ha u kaso ta 3aad oo yadna ah wadooyinka waa 3daa aad iyo aad wax in looga dhaxa ay tahay 15 qof markay bishii dalka dhan ku dhimanayaan wasaaradda daraasadda ay samaysay si waxaasi u yaraadaan yaa loo sameeyey in qalab la dhigo baabuurta lagu kontaroolo oo loo hubiyo shilka baabuurku si u yaraado 3 aqoon waa jiraan saad ugu carareyso gaari ka soo cararaya xurfad baa gaariga kale u geliya waa dhibaatooyinka wadada ka taagan inaga malaayar bay naga dhimanay imka ilaahay inuu soo gaarsiin doona intaana kala beedhiyo ay soo gaadho iyo gabiley laakiin waa dhibaato ka taagan wadooyinka way jirtaa iyo darawal xumaduna way jirtaa inaynu dareen aynu la wadaagno oo aynu ayna dhibto inay jiraan dad walaalaheena oo aabbayaasheen hooyooyinkeen iyo dhallaankeena oo ku waxyeelooba dhibaatooyinka iyo shilalka ka dhaca jidadka in yar haddaan ku noqdo wasaaradda caafimaadka dee waxay u xil saaran tahay in qofka muwaadinka la ilaaliyo caafimaadkiisa laga shaqeeyo badqabkiisa laga dhowro wax walba oo dhibaato gaarsiinaya xuseen atiye jaamac xuseen gafne universal tv borama